Salaadiin iyo madax dhaqameed maanta war fidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaala ee dirinta colaadada ku dhex martay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag iyagoo noogu baaqay beelaha walaala ee dirinta colaadada ku dhex marayso deegaanadaasi inay nabad qaataan sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ayay ku dhaliileen inaanay waxba ka qabanin dagaal beeladeed ka soo cusboonaaday degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag salaadiinta iyo cuqaasho oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa direyna baaq nabadeed oo u direyna Ceelafweyn beelaha walaala isku xasuuqaya boqol goor horena baaq waanu diray nin baa yidhi waxaan ka dhintay hebelow waad gardaran tahay gardarow dadka kama dhaxayso waxaan leenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland horena waanu kuni haddana waanu ku leenay tolkaa isku ka hoos xasuuqana reerka gardarada leh gacanbira ku qabaadero reerka biciide la kari laayo ha la qabto qabashada dan u ah in la qabto ayaa dan u ah xigaalkoodana waxaan leenahay balaayaaf lagama dhowre war xigtadiina qabta iyaguna may tasha tolkoodna umay talin naftoodana umay talin ubadkoodana umay talin abti iyo sidiba maalin walba isdilayayeen abti colaadaas waa dad meed wada yaalla waa reerihii darafka shishay inuu ugu xigay waxa weeyaan xigaalkana waxaan leenahay qabta anana waxaan leenahay ilmaad reyaal waa gardarintiina tolkin xabada ka daayay halkood waa idinku soo banaanaanaysaaye oo shisheeya idiin soo gelayo dabayl baa idinka soo geli doontee tolkin xabada ka daaya waxaan u leenahay madaxweyne dee sida qayaad iyo baharar somaali leeyahay technical isku afuufaya dee kuwaasina waa kuwii faraheedna ka baxay kuwan iyo gacanteedna ka bixi baana ku leenahay balskuwiina kuwii kala baadi doonnay ahayde dee xigaalkeennasan hadduu isugu afuufo waa ayaan dare waanada ka qaado adeer ciddan gardarada leh dee ha la qabto guddidii arrinka gashayna qabiyay kaga timid waxa weyaan maanta in maanta haddii maalinta magta loo kala tiriyo hubkana labada reer ba aad ka wareejiso waxaa soo dhiba may dhacdan labada reer hubka laga wareejiyo madaxweyne waxa uleena go-aanada ka qaada maanta dowladdeennu maalin ay ka xoog weyn tahay ma jirto maanta way caddahay cidda gardaranaya maaha iskuma jirta maanta haddaynu islaam nahay oynu dowlad muslina nahay sidii ilaahay na yidhi aanu yeello cidda gardaran hala dhinac ha laga wada noqdo haddii dowlad layahay haddii reer layahayba waa in dhinac laga wada noqdaa sidii ilaahayna leeyahay ciddii gardaran waa sidaasun bay wax ku hagaagayaan halkan waxaanu isugu nimid baaq nabadeed oo ah beelaha isku jiraya Ceelafweyn eenu walaalaha nahay waxa weeye boon waayo binihi waayo bartii waa walaal waa oo wiil waa oo seedi waa oo gacal waa wey waxaanu idin leenahay walaalayaal joojiya dagaalka colaadu nin bay kaa dishaa nin kuma siiso walaalayaal joojiyaanu idin leenahay colaada oo walaalnimadiinni iyo wada dhaladkiinni xasuusta dowladdana waxaa leeyahay dowladdu waa harag shabeel haddaan laga baqan dowladda oonu ka baqan shicibkeedu dowladdu dowlad maaha waxaan leeyahay technical la isku weeraraya madaxweyneynu leenahay soomaalilan bay leeno maamulkii soomaalilan baa jooga waxaa guuldaraa shicibkeediyo isku weeraraya technico dowladna la sheegayo inuu dowlad nahay oo madaxweyne leenaho maamulkii soomaalilan dhammaystiran yahay 30 sannadood uu marayo ayaa ayaan daraa madaxweyne waxaanu ku leenahay kolka ugu horreysa hubka ka wareeji mar labaadkana taladooda ha la galo midina meesha way ka maqan tahay mid runaa ka maqan oo weli qabiilkaasaa qaldan kamay soo bixin intaasoo shir iyo intaasoo ergaa la galay ree hebelow idinkaa qaldan oo qalad kale weli kamay soo bixin waa runtaa la isu sheego siyaasadda ha laga daayo nimankaasu siyaasad bay isku dilayaan oo arrinkooda siyaasad baa ku jirta waa ibraahim cabdiraxmaan ibraahim ibraahim jokar telefishinka horyaal Hargeysa.